qashin ilkacas biyuti oo idinkaga faa'iideynaysa waxa ay taqaanay aqoonta u leedahay maasha allah waa wax wanaagsan hooyo walbo soomaaliyeed ayadoo gurigeeda joogto oo ku saari kartaa gurigeeda waa wax loo baahan yahay aqoonta inuu qofku bini'aadamka aqoon leeyahay xirfad waxay noqotaba waa qurux iyo caafimaad insha allah waxaan naqaanaana inkaga faa'iideyn doonaa biidni illaahi kariim waxaan jeclahay hooyo walbo soomaaliyeed sida anigoo kaleeto inay xirfad samaysato oy ku shaqaysato oy ubadkeeda wax ugu qabsato mustaqbalkooda insha allah anigoo walaashiin ilkacas biyuti ah waxaan jeclahay waxaan aqaano inaan inkaga faa'iideeyo biidni illaahi kariim qurux iyo caafimaad nagala socdo insha allahu tacaala biidni illaahi kariim waxaa inoo bilaabatay qaybtanadii cilaan barashada ayaa inoo bilaabatay insha allah sida bacda loo sameeyo sida macilaanka loo qaso sida daawada loo qaso insha allahu tacaala sida loo mariyo barashadiisa sida ugu fududoo loo baran karo intaba insha allah waa inkaga faa'iideyn doonaa insha allah halkaa igala socdo biidni illaahi kariim walaalahayga qaaliga ah basocodkiina wanaagsan waa ku mahadsan tihiin insha allah gabar walba waxaan jeclahay sida aniga aan uga faa'iiday oon u bartay oon wax ugu qabsaday inay uga faa'iiday u baratay insha allah ayaan jeclahay kan hadda lugtaa marin kartaa gacantaa marin kartaa calaacashaa marin kartaa meel uu kaa diidaayo malahan waa cilaan meel kasta ogal meelna kaama diidaayo insha allah waa u bogi doontaan insha allah markaa barataan insha allah cilaankan sidiisaba warwareegaasuu ka bilowdaa warwareegu wuu ku dhumaadaa wuuna ka bilowdaa cilaan la marinaayona wareeg la-aan maba ahaan karaba cilaanka kow markaa baranaysiidna wareegaas wuu ka fududiya marka hore inaa wareegaas iska saxdo aada bay u fiican tahay kadib ayaa wixii kale oo la socdo muhiimadda aa baran kartaa insha allahu tacaala sida ugu fudud inaa idinku barnaa rajeynaynaa biidni illaahi kariim naga dhamaatay insha allah bacdi kalaa soo qaadan doonaa oo kareenka noogu jiray waxaa hadda wax ku marinayna waa kareen kareenku wuxuu kaa saacideynayaa cilaanka barashadiisa bacda inaa la qabsato oo waxa gargariirka iyo jaraynta ay kaa haraan iyo kaa saacideynaysaa haddaa buugii qalid aa ku baratid maantana buugii qalid aa qortid bacda iyo buugga laba different kala noqonayaan isku mid ma noqonayaan barashadooda laakiin markaa bacda horey ka samayso oo maanta ee kaa halowdo oo beri kaa halowdo beri dambe insha allah way ku saxmaysaa waana la qabsanaysaa insha allahu tacaala dhibcahaasna cilaanka way qurxiyaan markaa marisid waa ku dareysaa faraha oo kaleeto sidaanaa leedahay sida ugu quruxda badan oy faraha kugu soo bixi karaan cilaankooda sidaan waaye insha allah waa ku liibaani doontiin insha allah